wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ibraahim sheekh maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tagay xirooyinka ciidanka gogor madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis laftigraan iyo madaxweynaha jubbaland axmed midoobe ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay dalka kenya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay shirka dhalinyarada iyo ciyaaraha warab goboleedkii igad oo ka dhacay dalka kenya faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada muqdisho taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed mahad cabdiraxmaan ayaa xabsiga dhexe ka dhagxadhiga qayb lagu karantiilo dadka qaba cudurada faafa madaxweynaha maamulka jubbaland axmed midoobe ayaa magaalada nairobi dalka kenya kulan kula qaatay wakiilka midowga yurub ee soomaaliya guud ahaan warkaas ka daawanaysa TV-ga wadaag wanaagsan.